kumaandoos ka Puntland ee Mareykanka tababaray oo joojiyay dagaalka ka dhanka Daacish jahwareer siyaasadeed darti waa ciwaan qoroma uu wargeyska Wall Street Journal WSJ ka qoray khilaafka ka dhex aloosan hoggaanka Puntland iyo hoggaanka ciidamada PSF wargeyska ayaa qoromadiisa ku bilaabay in utubiya ka tirsan ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo ay tababareen hay'adaha sirdoonka CIA iyo ciidamada aadka u tababaran ee Mareykanka loona yaqaan SEALs ay noqdeen kuwa ay saameyn ku yeelatay loolan siyaasadeed keentayna in ciidamada BSF ay joojiyaan hawlgalka ka dhanka ah ururada Daacish iyo Al-Shabaab. Wargeyska oo sii wata qoramadiisa ayaa sheegay in ku dhawaad 600 oo askari oo ka tirsan ciidamada Puntland ee BSF oo si toos ah uga amar qaata ciidamada Mareykanka lana wadaaga warbixin joogta ay ahaayeen kuwa ka madax bannaan gacanta dowladda Soomaaliya. Laakiin hadda cutubkan oo ah cududda ugu weyn ee dagaalka kula jirta kooxda Daacish faraciida Soomaaliya ayaa ka baxay jiidaha hore ee dagaalka iyagoo oo ku laabtay xaruntooda guud ee ku taala magaalada Kadeedka Boosaaso ee dhacda xeebaha Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa dhufaysay difaac ka qotay agagaarka dhismaha xarunta BSF oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada daacadda u ah madaxweynaha Puntland oo doonaya in uu BSF taasi toos u hoos keeno xukunkiisa. Cutubyada sida gaarka u tababaran ee BSF waxay hadda hakiyeen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ah farac Al-Qaacida ee Soomaaliya ahna kooxda ugu awoodda badan xagjirka Soomaaliya, ayuu wargeysku ku sheegay qoramadiisa. Mar horeba BSF-tu waxay banneeyeen dhammaan goobihii ay ku sugnaayeen ee furmaha dagaalka ay kula jireen Daacish iyo Al-Shabaab, waxaana suurtagal ah in Al-Shabaab iyo Daacish ay isku fidiyaan dhul hor leh oo awal laga hortaagnaa, ayuu Maxamed Mubaarak oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda ahna agaasimaha hay'adda la dagaalanka musuqmaasuqa oo magaceeda loo soo gaabiyay Markaati waxa uu u sheegay wargeyska Wall Street Journal. Saraakiisha ciidamada Mareykanka iyo kuwa dhanka diblomaasiyadda ayaa ka walaacsan ismarwaaga ka taagan Puntland, kaas oo wiiqaya qorshihii Mareykanka ee istaraatiijiyadda September 11 oo lagu qoray ciidamada maxalliga ah oo la dagaalama xagjiriinta. Qorshahan ayaa ka hirgalay Afrikada Bari, Bariga Dhexe, Koonfurta Aasiya iyo meelo kale oo adduunka. Walaaca ugu weyn ee aan qabno ayaa ah in dagaalka dowladda ka dhex dhaca oo kasta uu awood dheeri ah siin doono Daacish iyo Al-Shabaab sababi doonana inay isku fidiyaan dhul hor leh, ayuu yiri sargaal Mareykan oo si dhow ula socda xaaladda ka taagan Puntland. Wargeyska ayaa qoray in Soomaaliya ay ka mid tahay furmaha dagaalka ee ugu faacaweyn ee uu ka socdo howlgalka Mareykanka ee sifaynta argagixisada kana soo bilowday weerarkii Al-Qaacida ay Mareykanka ku qaaday 11-kii Sebtembar sanadkii 2001. Wargeyska Wall Street Journal ayaa qoray in sirdoonka Mareykanka ee CIA-da uu aasaasay ciidamada Puntland ee BSF sanadkii 2002 iyadoo walaac laga qabo in canaanshiir Al-Qaacida ka tirsan ay ka howlgalaan Bariga Afrika. Madaxweyne George W. Bush waxa uu tiray yar oo ka tirsan ciidamada Mareykanka u soo daadgureeyay Soomaaliya sanadkii 2007 si ay gacan uga geystaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Barack Obama ayaa isna amar ku bixiyay in weerar lagu fuliyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, laguna bartilmaameedsado madaxda kooxaha xagjirka ah ee Soomaaliya. Bilowgii xukunkiisa, madaxweyne Donald Trump waxa uu asna xoojiyey duqeymaha cirka, waxaana uu sii kordhiyey joogitaanka Mareykanka ee gudaha Soomaaliya iyadoo 500 oo ciidamo isugu jira kumaandooska siiliska kuwa badda iyo kuwa bariga uu ku kordhiyey howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya. Balse bil ka hor inta uusan xafiiska ka tegin, madaxweyne Donald Trump waxa uu Soomaaliya kala baxay ciidamada Mareykanka
oo waxaa dib loogu celiyay saldhigyadoodii Mareykanka ee kuwa dalalka jaarka sida Djibouti iyo Kenya. Ciidamada kumaandooska Mareykanka ayaa safarro xilliyo aan la cayimin ku taga Soomaaliya si ay u tababaraan ciidamada Soomaaliya. Wargeyska oo warbixintiisa sii wata ayaa ku daray in Pentagon-ka Mareykanku uu dib u eegis ku sameeyay ciidamada Mareykanka ee adduunka oo dhan muddo laga joogo ku dhowaad hal sano. Madaxweyne Biden ayaan weli la shaacin in uu dib ugu celin doono Soomaaliya ciidamadii Mareykanka ee kol hore ka baxay, iyo in kale isbahaysiga Mareykanka ee qaybta ka noqday ciidamada ammaanka Puntland waxa uu bilowday muddo yar kadib weeraradii 11-kii Sebtembar. Mar hore wakiilka socday CIA-da Mareykanka ayaa bilaabay tababarada ciidamada iyaga oo laba goor keenay agab ciidan boorsooyin lacaga. Sidaas waxaa sheegay qabiir dhanka ammaanka ah oo la soo shaqeeyay ciidamada Puntland oo uu xiganayo wargeysku. 10 sano ka hor ciidamada Mareykanku waxay la wareegeen hadafka tababarka iyo kormeerka ciidamada BSF-ta ee Puntland. Mareykanku waxa uu ciidamada BSF baray xeeladaha dagaalka, gaariwadka waqtiyada dagaalka, shiishka, sahanka iyo xirfado kale. Sidoo kale FBI-da Mareykanka ayaa ciidamada BSF bartay habka baaritaanka iyo raadinta xogaha dahsoon ee goobaha dambiyadu ka dhacaan. Saraakiisha ciidamada Mareykanka ayaa sheegay in ciidamada amniga Puntland ee BSF ay yihiin kuwa ay ugu kalsooni badan yihiin xulufooyinkooda Soomaaliya. Soomaaliya waa waddan fowda ah oo ay ka jiraan siyaasado isdiidan oo qabiil, kuwa gobolaysi iyo fikirro kala duwan oo xagjir, ayaa lagu yiri warbixinta wargeyska. BSF waa ciidanka ugu mudan ciidamada farakutiriska ee ka jira dhammaan dalka Soomaaliya, ayuu yiri Mubaarak oo ah falanqeeye dhanka ammaanka. Ciidamada Mareykanka ayaa markii ay Soomaaliya ka baxeen horey u sii qaatay dhammaan qoryaha Mareykanku farsameeyo ee ay ka mid yihiin kuwa darandooriga u dhaca, kuwa shiishka daran ee tiirada dheer, qoryaha wax gumaada, qoryaha habeenkii wax lagu dilo oo wata muraayadaha habeenkii wax lagu arko. Beddelkoodana waxay uga tageen hub lagu sanceeyey dalalkii midowga Soofiyeed ee bariga iyo bartamaha Yurub. Sida uu sheegay sargaal ka tirsan ciidamada BSF, way hubeeyeen, way qalabeeyeen, waxayna u tababareen si aad u sarreysa, wayna ka tageen, ayuu yiri sargaal la hadlay Wall Street Journal. Markii uu Mareykanku ka tagayna waxay noqdeen sidii meel maran oo kale, ayuu hadalkiisa sii raaciyey sargaalku. Saas oo ay tahay, haddana ciidamada BSF waa ciidamo midab kale leh oo waxay u eeg yihiin una dhaqmaan sidii ganacsi qoys leeyahay oo kale. Askarta ugu badan waxa ay ka soo jeedaan beesha Ismaan Maxamuud, taliyihii ugu horreeyey ee ciidamada BSF oo isla beeshaas ahi waxa uu xilka u baneeyey wiil uu dhalay. Wiilkii uu dhalayna markii uu xilka dhiibayey waxa uu isna ku wareejiyey walaalkiis oo hadda ah taliye BSF, General Maxamuud Ismaan Diyano, ayuu wargeysku qoramadiisa ku sheegay. Kadib markii Mareykanku joojiyey taageerida ciidamada BSF, qoyska ayaa la sheegay inay bixiyeen qaar qarashaadka ku baxay ciidamada BSF-ta, ayuu yiri roog cadaa ka tirsan ciidamada. Saas oo xaal yahay 24-kii Noofeembar, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani, madaxweynaha Puntland, ayaa soo saaray wareegta uu xilka kaga qaadayo General Diyano. Waxa uuna beddelkiisa taliye cusub oo aysan jeclayn ciidamada difaaca Puntland u soo magacaabay nin ay isku dhow yihiin, sida uu sheegay sargaal ciidamada ka tirsanaan jiray. Wargeyska oo qoramadiisa sii wata ayaa sheegay in General Maxamuud Diyano uu diiday inuu xilka wareejiyo 26-kii Noofeembar. Ciidamada BSF ayaa soo saaray bayaan ay ku sheegayaan in ciidamadu aysan ku kalsooneyn sargaalka uu madaxweyne Dani doonayo inuu xilka u dhiibo, ayaga oo bayaan ku sheegay inay sii wadi doonaan difaaca dadkeenna
iyo dulkeena General Mahamud Diano oo aan isku daynay in aan wareysano wuu diiday in la wareysto diidmada General Mahamud ka bacdi madaxweyne Dani ayaa wadooyinka boosaaso ka soo buuxiyay ciidamada dawladda taabacsan Dani waxa uu boosaaso keenay hub aad u badan si uu u cabsi geliyo ayuu yiri Mubarak oo la hadlay wargeyska Wall Street Journal wargeyska Wall Street Journal oo isku dayay in uu war ka helo dhanka madaxweynaha ayaa sheegay in afhayeenka Dani uu wargeyska u soo gudbiyay qoraalka madaxweynaha war kalena uu diiday in uu wargeyska la qaybsado General Mahamud oo madaxweyne Dani u jawaabaya ayaa boqolaal ka mid ah ciidamadiisa ugu yeeray fariisimaha ay ku sugnaayeen halkaas oo ay kula dagaalamayeen Al-Shabaab iyo Daacish sida ay noo sheegeen dadka agdhow xaaladda hadda taagan ciidamada daacadda u ah General Diano ayaa godod iyo dhufeysyo ka qotay agagaarka dhismaha xarunta iskuulada ku yaalla xaafadda ayaa maalmo xirmay xiisaduna cirka ayay isku sii shareertay balse ma dhicin wax rabshada ah ismarwaaga oo muddo socday ayaa asbuucan tiro odayaal dhaqameed ah oo saameyn ku leh bulshada Soomaaliyeed ayaa bilaabay dhexdhexaadin talaadadii ayay odayaashu waxay tala ku soo jeediyeen in General Mahamud uu xilka wareejiyo balse lagu wareejiyo hubka gaadiidka iyo dhismaha xarunta in dowladduna bixiso mushaaraadka askarta ka maqan iyo weliba mushaaraadka ilaalada General Mahamud balse xukuumadda Puntland oo ka jawaabaysa hadalka odayaasha ayaa diiday soo jeedintii odayaasha waxayna General Mahamud Diano ugu baaqday in uu xilka wareejiyo sida ugu dhaqsiyaha badan hubka gaadiidka iyo guryahana ay dhammaantood yihiin hanti dowladeed oo aan cid si shaqsi ah u qaadan karin dowladda Puntland waxaa si adag uga go'an ilaalinta nabadda iyo xasiloonida Puntland iyadoo la ilaalinayo sharciga iyo dastuurka ayaa lagu yiri war saxaafadeedka xukuumadda Puntland saraakiisha Mareykanka ayaa si dhow ula socda xiisadan iyaga oo ka walaacsan ismarwaaga jira sii hayaha safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa laba jeer la hadlay madaxweyne Dani isaga oo ku cadaadiyay in la helo waddan nabadeed oo laga gudbayo xiisadaha taagan sida uu wargeyska Wall Street u sheegay diblomaasi sare oo Mareykan ah kuna sugan Muqdisho guud ahaan waxaan ku boorineynaa in ciidamada Soomaaliya nooc kasta oo ka mid ah ay ka waantoobaan ku lug lahaanshiyaha siyaasadda ayuu yiri diblomaasi sare oo Mareykana waxaan ku boorineynaa dhammaan ciidamada ammaanka inay diiradda saaraan dagaalka ka dhanka ah ururada xagjirka ah sida Al-Shabaab iyo ISIS Soomaaliya ayuu hadalkiisa raaciyay diblomaasi Mareykana intaas waxaa ku eg warbixintii wargeyska Wall Street Journal waxaana fiiro gaar ah mudan inaan qaybo warbixinta ka mid ah soo koobnay.